أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوالا وراركي يقدن بي يي حوك حساسيا محي كويشي ين رئيس الوزارة الروبلة إيا مدحويني هوري صومالي حسن شيخ محمود وها حلفيت كي قولي الرئيس الوزارة كوكول مي مدحويني هوري صومالي حسن شيخ محمود ين رئيس الوزارة الجارسي تامودنا محمد حسين روبلة وحين كوضا هدلين حالة دا تاغن ايكو قدا من دور شوي قرنكا رئيس الوزارة محمد حسين روبلة يا شيغي ان كل مدي اولي شي باشا عالمكا اي كم وقتي ان اي اد اوغو حنيهين كراس تكر لو هايو اي نسي عد اوغو شيغين ان وحي ديب او دعاهي كو يمادة دور شويكا ان اسيغا لغولا حساب تاما يو ما داما دولاد قبلات كوفر قلبيت او قادة عاي حفلة دا دارين تحي لبانة دا بارلمان كا فيدرال كا سوماليا رئيس الوزارة ها يا شيغي ان اوغو انصري ان لسي دا يو كراس تا افرتا تاگن بل سوحا ارن تاسيكا قوسا ديگي مدحويني هوري حسن شيخ محمود او تلمامي ان هدي كو كوفر قلبيت لسو دا يو ان لغا ريبي كرين كورسيغا فاد ياسين او هدي او سو قل بارلمان كا اي لمعنا تاهي انو عد اغلبيات له كو صوبحا يو قدومي كو حيغين كلابات مدهويني وري صوماليا حسن شيخ محمود ايا كو بوري رئيس الوزارة انو فصحو لبدا كرسي اونا ريو كرسي غفهد ايو كان حلبانا سريدو سي ان لوغو ايدينين ان فهد ياسين كليا لبايكسان ايو حدي اي تاسي دعدو وحا عدان ايسو ان كرسي غفهد ياسين او حيران يهي دانا سياسادت warar loo kulsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsida ugu weyn ee haysta Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Dani iyo Axmed Madobe iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho ay tahay khatarta ku hareereysan in Fahad Yasin uu galo tartanka guddoomiyaha labaad isla markaasina ku guuleysto lama oga go'aanka uu qaadan doono Ra'iisul Wasaare Roble oo beesha caalamka u ballan qaaday inuu kuraasta fasaxayo waxaa sababay lahay in Ra'iisul Wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu midkood ku mutaysan doono xannibaadda fiisaha iyo cunuqabateynta dhaqaale oo ay dowladaha reer galbeedka doonayaan in lagu soo rogo dadka caqabada ku ah geeddi-socodka doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble go'aan fiican ayay meel dhigteen galabta oo taariikhdu tahay 10 bisha 4aad waxaan soo booqanay oo joognaa guddiga iyaga fiit xubno ka socda iyo xogayaashii guud ee labada aqal 14ka bisha wixii ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare cid allay ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii maalintaas ayaan insha allah u diyaar garoobeynaa inaanu insha allah dhaartii qabanno xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada inay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto kuwaas oo aan insha allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro in waddanku uu yeelan doono dowlad in waddanku uu yeelan doono xeer dejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas-uuliyadda dalka insha allah la wareegi doona waxaa la yeeyay wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa waa la dhammaynayaa insha allahu waxaan soo dhoweynaynaa in ay waddanku hore u dhaqaaqo waxaan leenahay waddanku waa la socotaan haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban waxaan lahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa dhaqaale xumi baa jirta deeqihii la indhisiin jiray baa go'aya deyn cafiskii baa go'aysa bisha may haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba aan noqotee waqti yar inuu ka dhiman tahay
ظروف بدن با ودن كوكا دامن دباتوين بدن با جرته ودن كجرة سيدا درت ودن كوينو هرو سعودا وينو هلا قالي حير دجينتا أو لبدا أغل سي ودن كو ونقضو ودن دولد له أو هرو دقاقا إن شاء الله وحن رجينا إن أمد الصومالي دين كعنك جيسته وحن رجينا إن يتسمي إن شاء الله ومدى الصوماليات كوشا غيسو نياد خير وشيكتو هريبا ينوسي عنينا ودن كونا ينهرو سعدو ودن كونا وكعو ومدى الصومالياتنا اي دانتو دو قنصتو ايان وباغينا ان شاء الله بشا افري طوان كيدا وحينو بلانا دارتي قولها شعبك ايو اغل كسره فضلا دب او داور كيني هوري اي علان سيد الميديا حق حساسية دولة توسكا او سمي رئيس الوزارة روبلا يقرشي سعصب مستر روبلي او تلاوت دبر جبكو افرماجو قادي اسلام مركاسينا صوب بندقى قرشيهي ساهوري لوغو سعونا يا ان اي دالكا كدعادو دورش حلالاهي رئيس الوزارة فدرالك سوماليا مدن محمد حسين روبلي ايا بوغدي حارون تقودقى دورشو يكهير فدرال افيد انجينير روبلي ايا هالكاسي وحا او كلا كل ما يقودو مياها ايا هول وذينا دا قودقى او اوغا مهد عليي سيد اي اماري ين هوش دورشو يكاكونا دي رقليي دم استركا هولها دمان اسلام مركاسينا لسو Hukuumadda waxaa ka go'an inay dhameystirto hawlaha ka dhiman doorashooyinka iyadoo la soo tabinayo in culays badan ay la kulmayaan guddiga doorashooyinka qaranka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobla ayaa qorshihiisa waxa uu yahay inuusan u istaagin dhabar jabin kasta oo filo Soomaaliya xafiiskiisa ku sameeyso isla markaasina waxaa ka go'an in xilibanada la daariyo isla markaasina guddoonaa sameeystaan kadibna lagu dhawaaqo doorashada madaxtinimada qaranka si kastaba ha ahaatee dabar jab xoogan ayay ku tahay filo Soomaaliya geesta kale mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo heer gabagaba ah maraya iyo diyaar garowga dhaarinta xilibanada labada aqal ee la qorsheeyay 14ka bishaani tani ayaa gogol xaar u sii noqonaysa qorshaha dardargelinta doorashada iyo dhameystirkeeda xilli ay jireen hagardaamooyin cusub oo la maleegayo si aysan xafladda dhaarinta xilibanada u dhicin 14ka bishaani sida muuqata weli labada xafiis ayaa midba midka kale hoos xarig siyaasadeed ay xiraya balse waxaa mid kasta uu sameynayaa shaarkiisa oo cad inuu arrimahani ka tilaabo hase ahaatee ra'iisul wasaare Roble ayaa hadda haysta kalsooni badan isla markaasina uu rajo ka qabo in hawsha doorashada iyo dhaarinta xilibanada waqtigii loo mudeeyey la qabto si loogu sii gudbo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee beesha caalamka taageero xoogan ayay u muujisay in 14ka bishaani la daariyo xilibanada isla markaasina aan la istaagi karin haddii marmarsiyo keenaan fila Soomaaliya waxaa hubaalahay in beesha caalamka ay ogaan doonto in madaxweynihii hore xilka ka dhamaaday farmaajo iyo fila Soomaaliya ay damacsan yihiin in doorashada aysan hore u sii socon dhinaca kale Fahad Yaasin oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka taliyihii hore ee nisa Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa dacwad ka dhannaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee fid u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka sida ku cad warqadda dacwadda Fahad Yaasin ayaa fid ku eedeeyey inay si aan sharciga waafaqsanayn ay u celiyeen kursiga 86 oo dhowaan lagu doortay magaalada Baladweyne taliyihii hore oo dembiye badan loo haysta ee nisa ayaa qabsaday qareen waxa uuna isku dayay in maxkamadda sare ee dalka ay go'aan ka gaarto kursiga loo doortay ee 86 kadib markii isku dayadii kale ay guuldareysteen sida muuqata dacwadda Fahad ayaa ka dhigan mid gebi ahaanba baalmarsan heshiiska doorashooyinka dalka kaasi oo dhigaya in dacwadaha iyo cabashooyinka dhanka doorashada ahi loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad Yaasin hase yeeshee ma jirin kiis dacwad ahi oo dhanka Fahad uga yimid taasi oo sax ahaanshaha iyo sharciyadda go'aankooda mugdi gelisay kursiga hob eversideetan ilix ayaa waxaa ku dhegan guddiga doorashada heer federaal iyadoo lagu haysto in doorashadiisa la qabtay iyadoo uu hakiyey guddiga lana baalmaray hannaanka doorashada si kastaba waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigani uu yahay mid siyaasadaysan isla markaasina xayiraadda la saaray uu ka dambeeyey ra'iisul wasaare Roble oo dagaal kula jira farmaajii Fahad Yaasin horey ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida loogu gudbiyey dacwad ka dhanaa Fahad Yaasin oo lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay dil loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax Manal la oga sida ay ku socon karto dacwadda maadaama ay dacwad kale ka taalo
si kastaba ha ahaatee ninkii sharciga 5 sano la soo dhaafay ku tuman jiray ayaa iminka dacwad ka ah dadka qaar isla markaana maxkamad aanan shaqeynin 5 sano ee la soo dhaafay ayuu iminka dacwad u geysaday waa hadii ay shaqeysay dhageystow ogow haddaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka